innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tani waa dhacdo xanuun badan oo ku dhacday qoys danyar ah oo degan magaalada Jigjiga, qoys ay ku xeeran yihiin duruufo nololeed oo dhaqaale u badan, balse Ilaahay barakeeyey dhanka ubadka iyo lixaadka ay haleeshay musiibadan kul kali aad noloshooda ku kordhisay murugada iyo culayska qalbi xanuunka ah, sababtayna inay si kadiisa ku waayaan qaarkood ubadkoodii ugu yaryaraa ee ahaa ubaxa soo kacaya iyo ubadka ubadkooda qaar ka mid ah. Hooyo Faadumo Xaaji Cismaan oo degan xaafada 13-aad ee magaalada Jigjiga waxay abaara 8 fiidnimo ee xalay iyada iyo qoyskeedu ka war heleen dab ku qarxay gurigooda oo ay sababtay shoolad loo isticmaalay shidaal batrool ah. Isla silma filaan ahna waxaa kolkiiba Hooyo Faadumo horteeda ku gubtay ubaxii iyo indhakooshii nolosheeda. Muntaas Aweys oo ahaa 17 jir, Maxamed Aweys oo ahaa 12 jir, Nuuruddin Aweys oo ahaa 8 jir, iyo Amiire Cabdullaahi Aweys oo ahay 3 sano jir, Hooyo Faadumana ay ayay u ahayd ayaa hooyadan ku shufbeelay horteeda xilli indhaheedu furnaayeen, balse waqtigu ka heliyey awoodna u weyday iyada iyo qoyskeeduba badbaadinta ubadkaas waqtigoodu galay. Halkani waa kushinada uu dabku ka kacay. Halkan waxaa ka sii muuqanaya hadhaaga cunadii qoyska loo diyaarinayay. Albaabkanna waa qolka ay ubadku ku jireen kuna sugayeen cunada. Nasiib wanaagse, kolka ay shooladu qaraxday waxa uu alla qadaray inay aanfariir awgii dhammaan ubadkaasi 4 ahay ku daataan dabkan. Qaarkood ubadka 4 ee xalay leeday ayaa 7 dhammeeyey jusaska cama iyo tabaarag ee Qur-aanka Kariimka ah, waxayna Hooyo Faadumo diyaarinaysay in maalinka Isniinta ee berri ah loo buneeyo ciyaalkaas golihii Qur-aanka loogu xafladeeyo sifo loogu dhiirigeliyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Qorshe kale oo muhiim ahaana waa inay jirtay gabadh qoysku dhaleen oo iyadana la qabanqaabinayay guurkeeda iyo xafladda arooskeeda, waxaas oo idilse waxaa ka soo sokamaray saacadda iyo qadarta Alle. Walow ay dareemaysa xanuunka dhibaatadan qalbi taabadka ah, haddana Hooyo Faadumo waa qof iimaankeedu buuxo kuna qanacsan awaamiirta iyo qorshayaasha Rabbi. Qoyska Hooyo Faadumo ayaa ka koobnaa 8 ciyaal oo iyadu dhashay iyo ubadka ubadkeeda, wadartuna waxay ahayd 21 qof oo gurigan ku wada noolaa. Kolka aynu ka nimaadna awlaaddaas 4 ahayd ee kol kaliya qoyskan cidleeyey 5 qof oo kale oo ay ku jiraan aabihii reerka iyo 2 wiil oo qaraabo dhow ah ayaa iyana ku jira cisbitaalka oo dhaawac ah. Dadweyne u badan dariska ayaa isugu yimid guri xalay gobolka Farxad ugu dhacay. Maantase ay u yaalaan 4 meyd oo indhakooshi iyo abaydinkii reerka ah. Xilligan oo ah barqinimadii saaka waxaa halkan soo gaadhay gurmadkii ugu horeeyey ee ka yimaada dhanka xukuumadda deegaanka. Xafiiska maaraynta khatarta masiibooyinka deegaanka ayaana qoyskan soo gaadhsiiyey gurmad hordhac ah oo loogu talagalay tacsiyaha. Si kastaba ku timaadee, tani waa dhacdo qalbiga xanuujinaysa in badan oo shacabka muslimka Soomaaliyeed ah, kasokowna ilmaha waqtigoodu dhammaaday ee qoyskan ka baxay, waxaa hubaal ah in bulshada muslimka Soomaaliyeed looga fadhiyo garab istaag iyo taageero qoyskan waayey ilayskii indhahooda iyo ubaxii mustaqbalkooda.